halkan waxaan ku ogeysiinayaa wakiiladii xisbiga wadan uga ahaa wakiilada uga ahaa gobolada ee soo xareynayay ergooyinkii shirka labaad ee xisbiga wadani uu qaban doono bisha 15-keeda iyo 16-keeda ayaa maanta waxaan ku dhawaaqanayay in ergooyinkii ay halkaa ku soo xirmeen. Maanta way bishu 7 tahay saacadda aan hadlayo inaan wax dambe u ergaa la qaban doonin. Wixii hore ergooyinka soo xareedna ay 99% soo xarowdeen. Waa nasiibkiisa qofkii ka soo gaarsiin waayey, ciddii laga soo gaarsiin waayeyba. Maanta saasay ergooyinku inagu xidhan yihiin. Shirweynihiina wuxuu inoo qabsamayaa bisha 15-keeda, wuxuu inoo dhamanaya bisha 16-keeda haddii ilaahay idhaahdo. Waxaan halkan ku ogeysiinayaa gaar ahaan oo u furan tahay ergooyinka oo qura xildhibaanadii haray ee soo gaari waayey guushii gola deegaan ama gola baarlamaan, wixii dhiman ee aan isa soo diiwaangelin inay si degdega u keenaan, iyaga way u furantahay ilaa bisha 15-keeda inay keenaan. Ugu dambeyn ciddii harsani way sogtay inay keento soo dhaweyso ay soo gaarsiiyaan weeyaan. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa in shirweynuhu maalintii si qabsoomi doobno dibna aanu uga dhici doonin haddii ilaahay idhaahdo. Halkaana ay ku xidhantay ergooyinkii lasoo xareynayay sidan horeba u sheegay oo ay noqon doonto mid halkaa ku dhammaystirantay oo dhammaatay haddii ilaahay idhaahdo. Marka waxaan doonayaa dhammaan inaan ogeysaantaa bixiyo oon dalka dibaddiisa gudihiisaba gaadhsiiyo. Dibaddiisa waxaan u jeedaa ergooyinka ka imanaya qurbajooga oo aanu u wakiilanay maamulka xoogayaha guud ee xisbiga wadani, maadaama isagu had iyo jeer xidhiidh gaara la leeyahay dadka qurbajoogta ah. Qurbajoogtiidan way soo xareeyeen, intii aan soo xareynin iyaga qurbajoogta weli iyaga laftooda way u furan tahay ilaa bisha 15-keeda inay qurbajoogta soo xareyn karto. Laakiin cid galoo lagu ogol yahay inay soo xareeyaan u harsani ma jirta halkaa. Markaas saasaan ogeysiinayaa. Waxaa kaloo ogeysiinayaa in ay bilaabmi doonaan kaararka qaybintoodii bisha 9-keeda oo loo horreysiin doono dhammaan xildhibaanada gola deegaan iyo gola baarlamaan xisbiga uga soo baxay oo mudnaanta koowaad loo qaybin doono kaadhadhkoodii ergooyinka iyo intii kalena ay ku xigi doonaan. Qaybintaasina ay mas-uul ka noqon doonaan ciddii kasta oo ergooyinka gobollada 6 gobol soo xareysay oo noo keentay ayaa loo dhiibi doonaa. Golihii dhexe hore ee maanta ergey isu beddelay ee gobol waliba lahaa waxaan u dhiibi doonaa qolooyinka mas-uuliyiinta ergooyinka imika soo xareysay inooga mas-uul ahaa. Ergadana iyaga gaar loogu dhiibayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankana, golaha qaranku iyagu halkani wada joogaan, cid gaaraan u xil saarnaa iyaga u geysa golayaasha deegaankana. Sidaasi lagu waxaan u raacinaynaa ergooyinku inay gaadhsiiyaan haddii ilaahay idhaahdo. Marka taasina saasaan u ogeysiinayaa. Way bilaabmayaan kaadh bixintii, berrinta waa bishu waa 8, 9-ka bisha ayaa kaadhadkii oo dhan la bixinayaa oo la qaybin doonaa. Cid walibana ha la socoto oo ha la soo xidhiidho ergooyinka ciddii ka soo qaaday way garanayaane, ha la xidhiidhaan cid waliba telefoonadooda ku qoran. Diyaar baa loo yahay, heegan baa loo yahay, habeen iyo maalinba waa la bixinayaa. Xafiiska xogeyaha guud ee daabacaadda iyo nidaamka iyo shaqada nooga hooseeya ee aanu loo idmaday ee noo qabtaana habeen iyo maalinba shaqaalihiisa isaguba way shaqeeyaan. Saasaan doonayay inaan ugaasiiyo dhammaan taageerayaasha iyo kaadiriinta iyo madaxda xisbiga heer qaran ilaa heer degmo ilaa xubin ilaa tuulo. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G.
ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil Group